xafiiska xiraaliya guud ee qaranku waxa uu gacanta ku hayaa baarista dacwooyin la xiriira cunooyin iyo cabitaano dheydkoodu dhacsan yahay. Xafiisku waxa uu uga digayaa cid kasta oo isku dayda inay bulshada Soomaaliyeed ka gado cunno ama cabitaan dheydkoodu dhacsan yahay inay la kulmi doonto cawaaqib xun lana marsiin doono sharciga. Xafiiska xiraaliya guud ee qaranku waxa uu gacanta ku hayaa baarista dacwooyin la xiriira cunooyin iyo cabitaano dheydkoodu dhacsan yahay. Cunooyinkaas iyo cabitaanada dheydkoodu dhacsan yahay oo sifo sharciga baal marsan looga bedelay dheydkoodii saxda ahaa waxay isugu jiraan qaybo fara badan oo kala duwan. Xafiisku waxa uu wadaa baarista dacwooyinkaasi marka ay soo idlaato ama soo dhammaato baarista uu xafiisku sharciga u leeyahayna waxaa lagu wareejin doonaa ama loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si looga gaadho go'aanno cadaaladeed loona marsiiyo sharciga. Xafiisku waxa uu halkan uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee mar walba sida hagarla'aanta nolosha shaqeeya, sidoo kalena nala soo socodsiiyey dacwooyinkan aan hadeer baaristooda gacanta ku hayno. Xafiisku waxa uu uga digayaa cid kasta oo isku dayda inay bulshada Soomaaliyeed ka gado cunno ama cabitaan dheydkoodu dhacsan yahay inay la kulmi doonto cawaaqib xun lana marsiin doono sharciga. Xafiiska xiraaliyaha guud ee qaranku waxa uu halkan ka farayaa dhammaan hay-adaha ku shaqada leh ilaalinta badqabka bulshada inay si feejigan ula socdaan dhammaan badeecooyinka dalka soo gelaya si loo ilaaliyo badqabka bulshada. Xafiiska xiraaliyaha guud ee qaranku wuxuu mar labaad u mahadcelinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxa aanu ka dalbanayaa in mar kastoo ay arkaan faldembiyada dhacaya ay la soo wadaagaan kalana soo xiriiraan xafiiska xiraaliyaha guud ee qaranka nambarka gaaban ee 499.